بسم الله الرحمن الرحيم اخيرت يا صاحب هذا وذا نقل اسعدو ميل كستو جوكتان بل هدا سو دواده كنا سو دواده محوسلك كو هيا خلافك كدح قرحي ابي احمد علي يا موسى بيحي ابي احمد علي او غبي اهم بيردها اسو دفتي حوالدي ذهب شيل اما شركتي وينيد اي ذهب شيل ما وها او كره دعي عرضه او كقاضي غوانكا لا شيغي انو قاطي موسى بيحي وربحتن ايانو كوبل بلارين دونا حقا بادن او اذن كا قرسون او الاك لدوان كاسو بحايا بلاو بي سندن لبدا كون يافر يالبا تنك مالنكي كوباده بشا جينوري وحا موسى بيحي عبدي يو ابي احمد علي ورباهنتا اي لسو هور فريستين وحاي كوشيغين اس اف غرد اتوبيا او او غلاني انا لرد عضو اما قادتو قيب كميدا برهيغا يا بياها بادا دالكا سوماليا هالكا سومالي لانا اي شركادا اتوبيان ايرلين كهيلي سو بقول كيبا شن lagu sheegay percentage ahaan inay u qaadanayso oo ay ku bedelanayso badda iyo bariga ay Ethiopia qaadanayso arintaas shacabka Soomaaliyeed ayaa gaashaanka u daruuray dawladda federaalka ah ee dalka Soomaaliyana go'aamo cadcad ayaa ay ka qaadatay Ethiopia oo iyaduna dhinaceeda go'aamadii ay qaadatay Hanaan Ismaqiiq adoonaysa inay ku fuliso wafdi ayay u dirtay magaalada Hargeysa عاصمتها اللباد دالكا صوماليا اهنا عاصمتها مامولكا من دولة صومالي اللان دولة فدرالكا دالكا صوماليا اياسه اسهور تاكتي ديارد دي وفدiga سيدي ان اي عاقا ديغتو مغالا دا هرقيسة بلسي چكچيغا ايا لغودة چي هالكاسي ايانا اي كسو موسين او سعودال انا عبدالكا اي كيما دين مغالا دا هرقيسة تدباد مدل لغو قياسي ayaa wada hadallo aad iyo aad xasaasi u ah waxa magaalada Hargeysa ay uga socdeen hoggaaminta kala duwan ee maamulka Soomaaliland gaar ahaan dhinaca ciidamada iyo waliba dhinaca siyaasadda waxa kala hoggaaminaya dhinaca Soomaaliland General Nuux Ismaaciil Tani iyo Colonel Muuse Biixa Cabdi waxana labada dhinac ay si weyn uga wada hadleen qaabkii loo fulin lahaa ama bilowga fulinta is afgaradkii magaalada Addis Ababa wafdiga Ethiopia waxa ay badda soo dhigeen ama ba banaanka ay keenay inay u baahan yihiin marka koobaad in ay sahamiyaan goobaha ku haboon in ay la wareegaan waxana ay dalbadeen in la geeyo magaalooyinka lugahaya iyo Seyla wa sida ay ila xog ogaal ihi noo xaqiijiyeen arrinkaasi ay soo jeediyeen wafdigii ka socday dhinaca Ethiopia oo uu hoggaaminayay Temesgen Turuneh oo hadda loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda markaana ahaa agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Ethiopia Soomaaliland waa idid waxay tiri maay balukaadii horta tartiibiya waad aragtaan saska socda waad aragtaan buuqa sawaxanka qeylada iyo xaaladu heerka ay gaadhay gudahaanba shacabkii Soomaaliland ayaa ka gilgishay suuragal ma aha waqti haadirkan إن لا إذن جيو لغاية إيا سيلا أو دروفها إيا سامحين لكن وحان دونينا إيه وحان داد كاكوغان عينو أوام أحد إن وسالد دا أرماها الدبادة إيا دالك إيتوبيا آي كودا واغضو إن آي أقوان سانيسو سومالي لان هادين لدونا حلقة أقوان سيغو ديبها ودعو لكن وين لغودا واغو إن لا أقوان سانيو سومالي لان arinta Ethiopia waa ay diiday haytiri ma aqoonsiga sida aan horey idin ku sheegnay caadi iska dhigmoso hadaan idin aqoonsanayno ama aan afka ka sheegayno waxaan ku qori lahayn baa la yiri is afgaradka oo ra'iisul wasaaruhu ku qori lahaa sida daraadeed arintaasi afar bilood kadib ayaa jawaabteeda ay dawladda Ethiopia bixinaysa لكن marka hore soo aqoonsi marhabtaan waynaanu soo aragno meelaha aan danaynayno kadib ciidanka iyagu yimaado kadib aanu qorsheyno qoondeyno qaabkii dekad halkaasii looga dhisi laha intaasii waxay qaadanaysa ilaa 4 bilood ilaa 4 bilood bas weesaan يعني انت اللي قرشينا يو قيمة هاد دكدة لديسا يو
qaabka ay noqonayso kambaniga lagu wareejinayo arrimahaas oo dhan ayaa dawladdu yacni ay qorsheynaysaa yacni dhammaan waaba la qorsheeyay laakiin waa ku adkayn wey shirkaddii dhisi lahayd qandaraaskii waa la siiyey imaaraadka carabtaa siiyey itoobiya shuqul kuma laha kharashkii waa loo diyaariyey dhan walba wax walba waa la combod gareeyey goobtan ka dhiga in la yidhaahdo keliya ayuunbaa qorshuhu ahaa waxaana itoobiya ay qorsheynaysay markii ay tagaan lughaye iyo sayla midka ku habboon iyagu yacni rabitaankooda ka ku habboon inay dhahaan halkaasi ayaan garannay kadibna la yidhaahdo hawshu ha bilaabato laakiin somalilan malahayga ee waxba u shanqaray ama xog bay heshay mayba yidhaahdeen u kaadiye tegitaanka sayla iyo lughaya waxaa ka horeeya waxa la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaayto aqoonsiga sheega goortaadna aqoonsanaysaan weliba wasaaradda arrimaha dibaddu waa inay sheegtaa halkaasaa khilaaf bug ka yidhi wafdigii waa noqdeen wax badan oo la rajaynayay in ay hirgalaan oo muuse iyo kooxdiisu ay yacni itoobiya ka helaanna cagta ayaa la saaray oo dib u dhac baa ku yimid dib markii ay wafdigii u noqdeen warbixintii bay geeyeen maalmo kadibba ama laba maalmood kadibba xawaaladii dahabshiil ayaa la yidhi waa in la joojiyaa shaqadeeda oo iridaha laysugu dhuftaa ilaa iyo haatan yacni si rasmiya looma oga hawshu ma gebi ahaanba ma lagaga takhallusay mise muuse ayaa cadaadis lagu saarayaa qaar badan oo dadka faalleeya arrimaha itoobiya iyo somalilan ayaa waxa ay ku doodayaan in arrinta muuse iyo abiya hadda ka dhex tolatay uu abi u arkay fursadda ugu muhiimsan ee cadaadis lagu saari karo muuse biixi waayo shirkadda dahabshiil waxay ka mid tahay shirkadaha baritaara maamulka muuse dhaqaalo badanna dayn iyo deeb waxay dooniba ha noqoto ee ku bixiya isagoo ama xeelad ha uga qaato ama xirfad ha uga qaato ama xoog ha uga qaato suu dooni ha uga qaato shirkadahaas ay kowda ka tahay shirkadda lagu magacaabo dahabshiil haddii culays la saaro muusena waa dareemayaa ayaa itoobiya u soo baxday kadibna shut down baa la yidhi dahabshiil okay halkaa culays aan caadi ahayn ayaa ka soo baxay qaar ka mida siyaasiyiinta sida weyn ula socda xogaha geeska afrika oo ah yacni dadka inta badan u dhuunduleela dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee geeska afrika gaar ahaan geyiga soomaalida iyo weliba yacni geeska afrika ama bariga afrika oo dhan ahna xeeldheere dhinaca saxaafadda ah oo ah muwaadin yacni si weyn loo yaqaano ayaa waxa uu qoray oo uu baahiyey jiritaanka khilaafka ka dhex qarxay abiy axmed cali iyo muuse biixi cabdi waxa uu leeyahay oo uuna aaminsan yahay in khilaafkan uu yahay mid aan qarsoonayn oo si weyn durba yacni maaragtaayto u soo shaacbaxay walow aanay warbaahintu si weyn ula soconin haddana waa xog jirta oo rasmi ah ismaaciil cusmaan oo ah aqoon-yahanka siyaasiga soomaaliyeed boggiisa twitter-ka ayaa waxa uu ku qoray warbixinta uu kaga hadlayo khilaafka isaga oo warbixintiisa sida idiin muuqata ee aad aragtaanba ku sheegaya in ilow wareedyo ay xaqiijiyeen in ay jirto xiisad ka dhex qaraxday ama ka dhex taagan muuse biixi iyo abiy axmed cali waxay ku saabsan tahay buu yidhi xiisadani oo ay yacni salka ku haysa is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee dhex maray kowdii bishan sannadani 2024-ka sida ay ilaahani xogogaalka ah sheegeen buu yidhi wafdigii itoobiya ee toddobaadkii hore tegay magaalada hargeysa waxaa loo sheegay in ay dib ugu laabtaan ama dib ugu noqdaan magaalada addis ababa ayaga oo sababtii iyo ujeeddadii ay meesha u tageen faramaranka jooga ama aan wax natiijo ah ka gaadhin okay sababtu maxay tahay marka sababta waxaa lagu sheegay buu yidhi
إن سوماليلان أي أوديدي إن أي بوغدان لغهية إلها كرر وحي كدريان سيلا سوماليلان وحي أوديدي بويري إن أي بوغدان لغهية إلا أي كأقون سنيان يعني سوماليلان أما أي شيغيان وقتها أي كدواغيان أقون سيغ سوماليلان سوماليلان وحي كواد كيستي بويري إن مركه هوري لا أقون سلو marka la aqoonsaday kadibna wixii booqasho iyo hawlahaasi ala bilaabo inaga oo laba dal ah oo siman aynu isbooqanayna wax walba dhameysanayna heshiiska galeyna dhameystirayna wax walbana kala tuurayna laakiin anaga oo aydana aqoonsanayn kadib nagu wareejiya inaga aqligaasi waa aqliga caruuraha yiraahdo Ethiopiana maxay tiri Ethiopia ayaa iyaduna dhinaceeda waxa ay ku adkaysanaysa kolka hore in ay sugto Somaliland muddo 4 bilood kadib 4ta bilood marka ay Ethiopia sugto yaani Somaliland marka ay sugto Ethiopiana ay sugto yaani sugto iyo sugto waa kala labo Ethiopia waxay tiri Somaliland ay aqoonsigina go'aanka aan ka qaadanayno muddo 4 bilood naga suga waayo 4ta bilood waa marka aan sugno een xaqiijino kadib hanashada saldhiga ciidamada badda ee lugahaya iyo dhismaha dekedda marka aanu xaqiijino ciidanku saldhigo dhismaha dekeddana la bilaabo markaasi ayaanu go'aan ka gaareyna ama inaan idin aqoonsano ama inaan idin aqoonsan laakiin hanuula degdegin hadda waxa uu leeyahay arintaas labada dhinac waa ku kala dhaqaaqeen Ethiopiana go'aanka Somaliland aad ayaa ay u dhibsatay oo waxay doonaysay in la geeyo meesha oo ay ayr calaamad sato Imaaraadka Carabtuna markaba shaqadiisa uu bilaabo Ethiopia dadkayadu ma dhisayse ciidan keenay loo diro Soomaaliland waxay tiri maya ila aadna aqoonsataan wax maxan ku ilaalaayto ad xagga hargeysa uga baxaysan ma jirtee istaysiito isasaara in ku dhawaaqa aqoonsiga ama noo sheega xilliga caalamku baa maqle halkaas ayaa lagu kala dhaqaaqay halkaas ayaa faran maran wafdiga Ethiopiana ay ka noqdeen Soomaaliland ay salka dhulka ku dhufatay waa xogta sida anigu aan ku helayo waliba marka laga yimaado tan Ismaaciil Uusmaan yaani ila kale oo ka agdhow maamulka Soomaaliland ayaa sidan noo sheegay oo yiri yaani wal isku afgaran waayay sidii yaani is afgaradku ahaa inay wax socdaan sababta Muuse waxyaalo badan baa u soo baxay malaahayga la talimo badan buu helay dadkiisii buu dhex yimid cabsidii iyo argagixii iyo walaacii ayaa ka baxay xagga markii la joogay waa tii aynu arkaynay ee ay u gabyeeyeen mooji magabay buu ahaa ma buraanbur buu ahaa qaysaskii oromada oo isaga iyo Ridwaan Xuseen oo isla fadhiya waa tii ay yacni maaratay ay ku meereysanayeen marka wixii faraha badnaa ee shar iyo khayrba yacni halkaa uu kala kulmay markii uu yimid ayaa xoogaa miirka soo noqday Ethiopiana waxay islaahayd malahayga ee gees loo aad kuleylka lagu gooyay wafdi bay daba dhigtay oo tiri inta uu maaragtay tu argagaxsan yahay ka gaarsiiya ilaahay amarkii Soomaaliya carqaladaysay diyaaradii waa taawada laga soo celiyay oday salku dhigay wafdigii intay soo socdeenba waxba la isu sheegay saaxiibadiisii iyo isagii waa wada hadleen war maxaa war meel ilaa ahaad jafaysaa baa la yiri inuu kaar baa qabtaa wixii hadda ka dambeeyay anaga ku gara fadhiyeen yacni asagoo keligii ah yaa lagu sii deyni baa leeyahay malaha raggii miyirka qabay ee kale ee meesha joogay ayaa yiri Ethiopia caadi iska dhiga ma rabtaan dekedan ee laba dowladood oo is aqoonsan aan noqonno oo ina ka ahayn de isaga taga meesha maxaa nugula meeraysanaysaa waana loo qaateen laba dowladood oo is aqoonsan aynu noqonno aynu wax kala iibsanno aynu wax kala kareysanno aynu wax isa siinno markaasay inoo taalaa laakiin adoonna aqoonsanayn 4 bilood isu yaa la gaadaa bayna meesha ka soo baxday say dooni baa noqoto aan dib ugu noqdo qoraalka saaxiibkay wuxuu yiri yacni
إثيوبيا أو سوين أوغا عروتي فرم مدنانتا يغوان كديرن إدينا عصومالي لان أي كوكا داري وفدقي إثيوبيان كاها إن أي تغان دكدا لغاهايا يو سيلا يغوها كالي أي رجينا يين إن أي تغان أي عربي وهاي توبيا أي كولا داري كدي مركي لوسو ديدي وهي أي دونا يين شركتا دهبشيل وإليهن قنع ستو كسو جيدة وقويقة سوماليا أرينتا الشركة دا يتوبيان كاورتا لعاق سومادران دادكا سوماليات يكودقان يعني دالكاس يتوبيو أمبا لعاقها اللوغو ديريجري يتوبيان كو بولد سومادران باركا كوانا دي كل إن شاء الله تعالى هديبا آي سيدة اللي شيغي ينوقوتو وآن حالك للي هيرين إن أدو تلمايان و دهبشيل سكلون بي أمارين أو أي هوشاسي يعني أي أوبلابي لكن إثيوبيا بيو عروتي سومالي لان سيدي أي موضي سوا أنو قوم ويدي ولا جوسو جيرتي وحي موسى شيء وحبة كم تيران بليري ربا ماشي ملاه يعني كسو بحي ويري موسى نايس صار كوي كلا يري دي بيسو نقطة وحرق سلي مادو نورا إمادة سيدي دوني بها نقطة خلاف كلا بدر دنع أيا أحمد أنسي يعني رسمية ورباهنها لوغو باهنن لكن موغدا او آد لو هادال هايو دينا عياب بادنا لغا تابين ايو واي شيغ ايان ولبا دينا عدوب لما سيادة سلا يدواني باها نقوتو وحا رنتان حقيقين اياه او سيدو كالي عدين اياه شوقيتان كويمي رنتان إثيوبيا او جيبيا هامبا يعني كاميرا يسان ايسا هادا ان اي سوا هادال قادو هشيس كاسي هدي اي كتك ويدو يعني عرب لالادين كوشي غيسا ان اي يعني هشيس ديارو تاي ايو دينا عكالانا حوغا دولة توس ايو عيدا ما مارك تايتو اي لام يدا عير عيرنا يان اي صوبان ديگا يان لكن واحوين باچرا واحبو مهير جلي اوي موسا هانا سيدي يعني او كغي يميد ادي سابا ما اها او دي اوضاق هرو شغو نما كانوا نعبا هاي inaan kii uu nacbaa uu ka cabsanayna markii ay hareereeyeen wax badan baa la mariyay haatanse dib markuu gurigiisa ugu soo noqday geesu la soo baxay muusihi la yaqaanay buu noqday hadii marka arintani ay dhab tahay oo sida loo sheegayo ee xogaha badan lagu baahinayo ay dhab u noqoto de muuso soo dhawow dib kale ma jiro muhiimadu waa inaad fahanto dalkaaga iyo دولد نمدادا إيو دالكا كالي إيو دولد نمديسا فرقيقا ودي حاليا واحا أد وداغي كرتان إيو واحا أيدان وداغي كرن إثيوبيا واتي أدوا دوقين إيسي إيو ديار دهال لدع إيسي سوما واتي الله إيد واحا ورابع أدوكو سامي نمبان كو سامي إي وانتي اسمه بدلي مقا عيادا نمانكي تشوغي أمبا يا مارة تميشا كباحي لكي واحكي لو اسم بدلي مار ماركا دودو مقاضو haddii ay wax kugu leeyihiin oo iska bixin waydana waa laga bixinaya dib ma jiro marka mar walba noqo qof fahmi kara waxa uu dalku yahay iyo qiimaha uu leeyahay yaani taa ka dhul adduunka la isma siiyo heshiis marka la galayna heshiisku shuruuc iyo nidaam buu leeyahay adoon cid ku aqoonsan jirin dowlad ahayn maamul maxaan ku yiraahdaa ito meeshaas amni ka sameeyay kaliya ah يعني إنا دولة شروع لأدونك أن أهو كان سمينين وأن وحقي ما أبا كلاهين يعني أكت هذا شرعية أدونك إلا هشيس لك شوى كدن أساق أنا شيقي أبي أحمد ويلي أنه بقول يلا باتن مليون باهن وعايدة هانها قف باهن شرعي ما قبته قف قاة شيسان أو لمارا إيا شرعي قبته متشلو هذا حقه إياعنو يعني. إن سومالان كياعنو كينيا كياعنو سوماليا كياعنو جيبوتي كياعنو سودان كياعنو weli waa baahanahay weli waan baahanahay dadkiina waa sii badanaya malaayiga dadku way ka dalbadan yihiin sida ay dooni baahan noqotay akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo wixii ka soo kordha in xogtani ku saabsan isku dhaca iyo khilaafka ka dhex qarxay abi ahmed cali iyo muuse bihi abdi ee la xiriira heshiis is afgaradkii lagu gaaray horraantii sanadan gaar ahaan maalinkii koowaad ee bishan january halkan ayaan ku soo gudbin doonaa kolba wixii ka soo kordha
كيمد أنا ملاين مايو إن يعني أي وحكري يعني كسو كل دونان وحقيق خلاف كاسي حلنا اللو مهليو أو لبدا موقف إلا كلاقاتي أيا إنو موتشين أيا وايو موسى هديا والهر ميركو كمغنا داد مير قبو يميد ميركي واسود ديلي هاوشنا عادي بيكوسو نغطي وداقنا هديا يسيلا واحد نغدان آديان لوغو شدين آديان لوغو شدين تاني يا انتاني سوغي ماانين وراركا يا وربحنا دا حقا خيارتا يا صاحبا دا هودا نغرا سعدو وقال الله حسن أو إذن لي في أمان الله.